toosa xarunta dhexe ee jaamacadda Simad uga daafurmay toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Simad xafladani oo lagu daafurayay toddobaadka dhaqanka ayaa waxaa qayb ka ahaa masuuliyiinta jaamacadda Simad aqoonyahanno culimaa diin golaha abwaanada ardayda jaamacadda iyo marti sharaf kale gudoomiyaha jaamacadda Simad Daahir Xasan Cabdi Daahir Carab ayaa ka hadlay munaasabada isagoo xusay muhiimadda ay u leedahay toddobaadkan dhaqanka waxaan dhaqanka maxay xukuumadda xasi oo aasaastay ujeedooyin badan ayuu leeyahay. Ujeedooyinka waxaa ka mid ah dal ardayga ku jira fasalka inuu fursad u helo inuu barxad yimaado, ardayda kuliyadaha kale, macallimiinta kuliyadaha kale, abwaanada magaalada jooga, culimada magaalada joogta, indhargaradka halkan yimaado, muxaadaraad iyo isdhexgal bulsho oo halkaas ka dhaco, waxna la isweydaarsado, waxna lagu kala mucaaro. Waa meesha ay gaaladu ka tiraahdo nadwookin. Sadexgalka bulshada. Marka waxaad fursad u helaysaa arday aan fasalku la qaadan inaad isku tiin noqotaan, sheeko wadaag noqotaan, saaxiib noqotaan, mustaqbalkana wax badan aad wadaagi kartaan. Ujeedada kale oo kamid ah waxaa ka mid ah annaga macdamaha aan dad muslima nahay dhaqankooda in ay weyneeyaan dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Islaamkuna. Boqolkiiba boqol waa isleeyahay waa lagu doodi karaa inkastoo dad iska inxiraafay iska jiri karaan laakiin boqolkiiba boqol dhaqanka Soomaalidu waa mid salka ku haya oo laga soo amaahday dhaqanka diinta Islaamka. Marka tan macnaheedu waxaa waaye weyneynta Islaamka iyo thaqaafada Islaamka. Marka waxaa laydinka rabaa isbuuca inta aan joogno in qof walba oo ka qaybgalahaya wax dadka la wadaago. Waxyaabaha aan ka jiraa wiigka inuu ku jiro aanan hubin waxaa ka mid ah oo aan weydiinahay xukuumadda in la sheekaysto, in darin weyn ama salli weyn la dhigo si koowaabin oo kale loo fariisto uu qof sheekeeyo oo dee waayo aragnimadiisa iyo xaaladda maanta la taagan yahay iyo wax uu maqlayba. intii ay munaasabada socota ayaa waxaa madashani ka hadlay xubnaha kala duwan ee jaamacadda Simad abwaano iyo qaybo ka mid a ardayda jaamacadda oo ugu horeeyo madaxweynaha ardayda jaamacadda Simad oo bandhigan isbuuca dhaqanka furitaankiisa nagala soo qayb galay. Horta boorkan iga dambeeya waxaa ku qoran toddobaadka dhaqanka jaamacadda Simad. Haddii aan sifeeyo ereyga dhaqan waa shay ama ficil bulsho meel wada degan lagu aqoonsado. Soomaalideennu waxay nahay dal dad isku afa, isku dala, isku diina, sidoo kale is afyaqaan. Lagama helo adduunka sifadaas oo kale. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aynu ku dheggannahay dhaqankeenna, afkeenna iyo dalkeenna qarannimadiisaba. Waxaan rabaa inaan jaamacadda Simad maamulkeeda ugu mahadnaqo kuna dhiirigeliyo toddobaadka dhaqanka jaamacadda Simad kaasoo si sanadlaa uga dhaca main campuska jaamacadda Simad. Waxaan rabaa inaan idin xusiisiyo ummad ama qowmiyad sharafteeda iyo karaamadeedu islaamnimo ka sokow waa dhaqanka iyo suugaanta. caalamka ma jiro ummad dhaqankeedu sidoo ka ayagu u dayacay u dayacday hadday dowlad leeyihiin iyo hadday salaam lahaynba. Dhaqanka iyagu waa sakaraad, wuxuu u baahan yahay baan, wuxuu u baahan yahay badbaadin. Ma aha wax afka keliya laga sheego. Waxaan la yaabay bal af Soomaaliga oo la kobciyo ha joogto, suugaan kor loo qaado ha joogto. intii aynu niqiina hadalka caadiga ahaa ayaa waxaa ku soo biiray hadalla af Soomaaliga meel og wada qaldan. Waxaa idin keenahayna waa afka qalaad oo wax dad cilmiga ku baranaysa. Ilaahdow ilaah kale ma jiro adiga mooyaane, ilaahdow ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Soomaaliya wada caagada ciidda wada jootayada qodka baadiyaha
يبلد في قيامه وبدل نقول إذا إنما العروض إن مركز القرآن ما مري قدر من الأرض يودي بجدي هو الله سبحانه أبسيد أباه كتير عقلية كتير وقوم الله وحده كلا أيوم بالله وحده كلا وين العروض ما ربي وكان حسنا لنا عسنا الدعاء يا عمل مغاليب تعيشها يا رؤيا غفر بغير أدمة يا المسجد العمراء يقول ياها من بنان على عمل فرسوماتي يدين عبادين يا رجال في موية قال له عابد كابلين على المعروف بربي وقاعد صلينا حمد حسن أحمد رسالتي في مقالة مقدشو.